dalgu xaalad dagaal buu galay oo in la midoobo gacmo la isqabsado weeyo dhalinyaroy dhalinyaroy in la midoobo gacmo la isqabsado waa duul la idin kale cadawga meel loo soo cadawga meel lagu soo jeesay weeyo in cadawga meel lagu soo jeesado oo gacmo la isqabsado dhalinyartu midoobdo kaftan la soo dhameeyo kaftankiyo siyaasadii aynu isku dhexdeenay aan ku wada hadlaynay waan la soo dhameeyo salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu aad baan salaamayaa la soo dhawaado meel kasta oo joogto aan salaamayaa en xamda xasan walaal aad baan ku salaamayaa xamda sayare aad yaad baan ku salaamayaa walaashay soo dhawaada dhamaantii la soo dhawaado dalku wuxuu galay xaalad dagaal buu galay dalku maanta uma baahna inayna ku dhexdeenno deesa ka qabsano dalku maanta wuxuu doonayaa dhalinyartu inay midowdo oo gacmo la isqabsado oo xaaladda dagaal ee adag ee dalku galay in la ka qayb qaato dagaalka dalku ku wajahan yahay askarteena lala qaybsado dhaawacyo dhibaatada lala qabsado saaxib waraayn galo suldaan aad iyo aad baa ku salaamayaa soo dhow waraayn galo suldaan waxaan ku hadlaynaa xaaladdan adag ee dalkeenu galay ee dhalinyarteenina iyagu ismaagayaan iyagu iscaayayaan ibraa bulshada iyagoo isku maagayaan qabiil qabiil isku caayayaan gacmaha inay isqabsadaan dhalinyartu oo dalkoodu xaalad adag buu ku sugan yahay kaftanka waa dhammaaday aad iyo aad baa ku salaamaya cabdirasaaq tiindhe soo dhowow naadar deega walaal aad baa ku salaamaya la soo dhowaado dhalinyarta kale ilaa lamidka imiga reer majidho kale ciidankooda lacag bay u ururiyaan ciidanka lacaga loo ururiyo ciidanka lacaga loo diro ciidanka hilibgeela loo qaado gacmaha la isqabsado oo qabyaaladii aan waxaan facebooka la dhex wareegaysay iska daaya dalku dagaal buu galay xaalad dagaal oo adag buu dalku galay dhalinyaroy maanta ma aha maalin aynagu waan isku booteenno maanta ma aha maalin aynagu iscayno doqontu waxa la yidhi doqontu meesha lagu kaftamayo waxay moodaa in lagu kala tegayo marka inagu weynu kaftarnay kaftanka waa dhammaaday doqomina noqonina gacmaha isqabsada dalkiinu xaaladda adag uu ku sugan yahay la dareemo dhalinyaroy waan idinkaga tegayaa dardaarankaasaan idinkaga tegayaa alla midoobo gacmaha la isqabsado walaalala noqdo cadowga isku meela laga soo wada jeesto oo xaaladda dagaalka dalku galay an la ogaado dhalinyaroy intaad baraha bulshada idinkoo isku cayaysiin qabiil qabiila isku cayaysiin waxaa ka baxa waxaa ka waantowe kelmad kastoo aad isku tiraahdiin dadku way soo qaadanayaan baraha bulshada la soo dhigayaa imika waxaan arkaya shalay tolo qaar yarar u caayiyay madaxweynaha oo af soomaaliga madaxweynaha ay ku caayiyeen qadaadweyn soo qaatay baraha bulshada ay soo dhigtay dhalinyaroy alla midoobo dalku xaalad dagaal buu galay aad baan salaamayaa tareen baan raacayaa aad iyo aad baan salaamayaa nabadgelyo abalay qabaygin dhalinyaro saasay noo ahaanaysaa alla midoobo gacmo la isqabsado one love nabadgelyo.